ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga matewo ranses ayaa shaaca ka qaaday inuu iscasilay kana degay xilkii u hayey kadib markii looga guulaystay afdi loo qaaday isbedel lagu samaynayo dastuurka wadankaasi matewo renses oo xalay toole shir jaraa-id uqabtay warbaahinta ayaa caddeeyey inuu iscasilay waxaana uu sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda natiijada ka soo baxday afdidii dadweynaha laga qaaday waxaana xilligaasi wejiga ra-iisul wasaaraha ka muuqatay sida u uga xun yahay guuldarada soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga iscasila ayaa isagu keenay qorshaha in isbadel lagu sameeyo dastuurka dalka talyaaniga loona qaado afdi dadweyne hase ahaatee afdidii la qaaday arrintaasi ayaa inka badan boqolkiiba lixdan diideen in isbeddel lagu sameeyo dastuurka afdida loo qaadayo isbedel lagu sameeyo dastuurka dalka talyaaniga waxaa u soo baxay oo codadkooda dhiibtay boqolkiiba toddobaatan ka mid a dadka talyaaniga waxaana muuqata in dad badan aysan dheg jalq u siinin codsiga ra-isal wasaaraha ee ahaa in codadkooda ay dhiibtaan